أبو طلحة نك الله أورنجري وأنصار بوها أم سليم رضي الله عنها وأنس بن مالك هو يدي ومؤمنة ومسلمة أيو دمعين وقرصدو markaasuu u haasaa u yimid inaan ku guursadaan rabaa ka waran waxay ku tiri maad islaamtay markaasuu yiri may laakiin diin baan haystaa anu bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay markaa bay ku tiri diinteed haysataa afala tastahi maad xishoonayn bay ku tiri maad xishoonayn diinteed haysataa ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa la diin baan haystaa xishoo bay ku tiri diin ma haysatid diin annaka haysana diin waa diinta nabi maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam hada huwa diin markaasuu ka sii jeestay way ka daba hadasho waxay ku tiri in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaqan ghayrahu bay ku tiri hadal macnihiisu ahaa yaa abaa talxa soo noqo bay ku tiri haquusan kaalay haddaad soo islaamtid bay ku tidhi mahar iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maayo islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi maxaa gabadha agteeda qiimo lahaa bal ii sheega ninkaa inuu islaamu naar ka badbaado cajiib oo islaame wuxuu yidhi ma intaa unba ahaa waxba iga dooni maysid waxba kaa dooni maayo islaam bas waayahay anas radia allahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankeygiiya ayay ku tiri hooyo gacanta qabo nebiga u gees sal alla alay wasalam markaasaa nebiga loo keenay markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay markaasay ku tiri soo celi anasow markuu islaamo markay u soo celiyey ayay ku tiri haddaba anasow hooyada u guri bay ku tidhi yani hooyada maanta laga bilaaba ku ogow bay ku tiri maaragtaan waa kaas ninka maadaama ballankii buuxiyey ana ballankayga waan buuxiya waa ninkaygii bay tidhi abu talxa gabadh cajiib ahayd umu sulaym yaa rayta haweenkeennu may gabadha ku daydaana dumarkeennu hadday horumar doonayaan hadday taariikh fiican doonayaan hadday ilaahay ridihiisa doonayaan may haweenka ku daydaana haweenka saxaabiyaadka abu talxa caloosh uu la aqalgalay wiil bay u dhashay safar buu u baxay uu soo noqday markaas ilmihiioo xanuunsa buu ka baxay uu soo noqday markaasuu ku yidhi yaa umu sulaym ilmahayga yaraa bal iga warran siduu yahay waxay tidhi sidii aad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahee isqabooji bay ku tidhi xaaji iska naso safar baad ka timid isqabooji markuu habeenkii u dharkii dhigtay u yar nastay uu casheeyey gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay yaa abaa talxa ay dhegayso su'aal baan ku weydiine jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd maya waan u celin lahayn buu ku yidhi markaabay tidhi haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn ilaahay baa inoo dhiibtay ilaahay lahaabaa qaatee anigu waan sabre adiguna iska sabiro maydkiisiina waa ka halkaa ku duudubana ka iga soo aas bay ka tidhi taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin mana soo mari doonaane ogaada ilmaheegii oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallo mara ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay uu yaabay abu talxa maxaa tidhi waxay tidhi ha walwalin waa lana bare tarbiyad baa la baray iyaka ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadiisa ka dhaadhiciyey saxaabiyaadka gabdhihiisu ugu horeeyaan waxa uu baray waxa ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh waxaan haynana isaga unbaa inoo dhiibtay war maxmaan leenahay inaku ma lehid maalintaad hooyadaa ka soo baxday in anu hooyaday ka soo baxay walaa islaam baa ila socotay walaa inamaa ila socday walaa gabdhahaygaa ila socday mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay keligiina caalamka uu ka baxayaa
ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا فاحفظ لنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا وإذا وحيكون الشيء أدقوا أويايا دتكنا أكتاد أي فرح سيهين وإليهين ويل بعد شيء ما نبحنا إليهين إلهي أمر قيسا انت هذا الدوية كنا شهي إلالي ودينت إلالي وصلاة إلالي وأمرك إلهي إلالي سيما انت دمان يسد هذا الدوية وقبح ذا أدقوا فرحسن دتكنا أكتاد أي كبر ورطان تربية دابا صحابة الله بري وحا إلهي وقاتنا يساقون باسكاله وحان هاي سننا إلهي جل وعلا يساقون بأي نور ديبتي جلما هي واكا ميتك واكا سكعسو آسبي كترين لأن مركاسو أبو طلحة رضي الله عنه وحوسمي مركا وحاوتك النبي عليه الصلاة والسلام رسول كيف وشيغي مركا أبو النبي كيري أعرستم الليلة يا أبا طلحة حليتولي ما العروستي وعروس ماذا هيدو حاجيات إسلام هذا حالي ما بركيسي مركاسو يا رسول الله مركان عشيي يدينا أم بركي كذب أي أرنت إيش يكتبوا كيري مركا أبو النبي كيري بارك الله في ليلتكما اسأرقيني حالته ولا الله إني بركي أبو كيري اسأرقي حالته ولا الله إني بركي هبنكي دعادي با إلهي وأقبلي علوش يدي هبنكي بالرحمك إلما أقلي ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday wiilkii maalintuu dhashayna nabi maxamed baa loo keenay cabdullaahi buu nebigu u bixiyey yaa taxniiga nebiga u sameeyey magaca nebiga u bixiyey dhabtii nebi maxamed baa lagu qabto lagu ciyaarsiiyey waxaa uu yidhi sufyaan bin cuyayna waxaa la arkay ilmihii yaraa oo 9 wiiloo culamaa isaguna dhalay ilmo barakaysan muxuu dhalay muxuu dhalaa sheegade awlaad barakaysan buu dhalay mid barjeeyana muxuu dhalay mid barjeeyoon buu dhalay qabiili buu dhalay qabqablu dhalay siyaasi buu dhalay laakiin ninka diini buu dhalay ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhalay ilma barakaysan buu ahaa barakadiisa waxa uu daliila habeenku raximka ku dhacay buu nabigu yidhi baaraka allaahu fii laylatikuma isaragiini xaalatul allah inii barakeeyo maalintuu dhashayna dhabta nabi maxamed baa lagu ciyaarsiiyey taxniiga nebiga u sameeyey magaciisana nebiga u magacaabay sufyaan bin cuyayna oo ruwaatul xadiis ka mid ahana wuxuu yidhi 9 wiiloo culamuu ilmihii dhalay buu yidhi allahu akbar hadihi ummu sulaym radia allahu canha walaalayaal dadkaas agtooda diinta qiimo la lahayd gabadhaas budcigeegii bay ku iibsatay diin meher iyo marin waxay xaq u lahayd waxay ka doorbiday inuu abu talxa diinta islaamka soo galo inaguna maanta muslim walaalkeena oo qaraabadeena oo talkeena ay agteena bilaa salaad ku dhimanaya goormaan diinta u sheegnaa ma taqaanaa Soomaalidu goorma isku gurmataa markuu qofku dhinto marka un bay baraarugi ma la aasay qabrigiisii ma la tagay nacashkii ma la soo qaaday kafankii ma loo soo gooyey bad reerka oo dhan baa qabuuraha iman maxay ku qabanayaan waa kaas warintuu qofku nool yahay la raba gacanta in la soo qabto masjidka la keeno lagu noqnoqdo loo duceeyo la ikraamo markaska la geeyo dacwada lagu soo xidho loo dulqaato loo sabro loo kaadiyo laga quusan ambiyadu ma quustaan diintu dadaalkaa bay nooga baahan tahay kulligeen insha allah dadaalka diinta ma guddoonaa insha allah dhahada war si fiican u hadlo insha allah dhahada diinta dadaalkeega han guddoonno oo marka laga yidhaahdo waqtigaaga qaybi oo ilaahay dartii u bax marka laga yidhaahdo xagga dambe ha eegin xagga dambe ma taqaanaa islaanta meheradda ubadka waa xagga dambe فأما من أوتي كتابه وراء ظهره معاكو حيقة فسوف يدعو ثبورا ويصلى معاكو حيقة إنه كان في أهله مسرورا حاجة دنبها إيجن رير كان ضيع لكم له هتضيعين رير كاجا كاجها كجتجن بلا مصاريف كجتجن سيدنيكي نبي قوي مدير أور كيجا ما ندبرا mise ilaahay baan u tala saartaa muxuu ku jawaabay nebigu awrkaaga dabar ilaahayna tala saaro reerkaaga masaariiftooda uga tag
ilaahay dartiina u baxa waqtigaaga yar qaybi isyar qorshee insha allah dhahda walkeena allah shaafiyo mawtaadkeena allah u naxariisto amni iimaanka allah inoo ziyaadiyo muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midniman allah siiyo طاعة الله إنه معانيه اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر يا عظيم المن يا كريم الصفح يا حسن التجاوز يا باسط اليدين بالرحمة